السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا لسود بعد وامرك لأي برنامج صب ما انت وحكا لنا مسترك ان لقم غحابة امقال مسترك امقال ان سيد امرا يطور كذا لو دحق اودن بي ايام ما انت وربيحين معين هذا مسترنك بيحين انا فلنا دين نقوع صبت هاي سبسكرايب انو سار لايك تين وغد رجلي ما هسيني حلقة دي اودن بي ان او تور كذا سعودي وحكم إذا أنا معلمة دلهم على بحر أو دمتي معلمة دلهم على بحر سلام ودقنا هي وحان من عجرن تلك سوردي أما وسلم فلانة أسوردي قبل الميزان كبين اللهم جعب آمنة مركي مركي ريسن وحى عنده وحى عندها كأركاي نك اللهم جعب أوزان كده بيل كان أوزان اللهم جعب ومن يا وحك ومن يا كامرة قرصان إمسك وجرته وأنا وأسكا كارنيا كتب و دابانيا أنا كوريكا دابانيا إذن تلفنك معلومات يا سوكا دانيسا وحي كان حسنت هاي كابكا رمى فلانكا معلومات يا كوتورتي إيو معنا المشاهدة سيكون متين غوالا أمين اللوم أو هاي لذا أنيك معلومات مدلين إيواندا وأوكليا لكن أوزان ميليزي من أفدونا محايا لي سيرتو أنا كسعي لذا محايا لي أنت أنا إذن أبيغا ayir ka to koeste kadib oo san gabadho qabana wuxuu leeyahay wariyaha kale taleefanka ugu soo rajeeyo leeyahay waan arkay macluumaad adiga dilay kadib idoo codkanaysa madaxu u dhufana kursi ku xirxira kanaad waca kanaan taleefanku ku qaban weena kanaad waxa haysta arinkii ekmiyo buqay ku fura marka wuxuu bacaya aziz iyo miliza ayaga ka qabana wuxuu leeyahay sidaqsi la isul ku maada marka imaadaan oo xalbay arkaan عزيز وحناقيا تلفنك لن أيوب برنا أو تلفنك عدن كتبنت عدن كتبنت هذا صدام وحكو برتا عدنتي وحدن ويا لبيرات مرهن لكن آمنة أيك لوها يجع ما كحر حرن أو كرسي كحرن صدق الأفكار وبيك من عشرة لغولي جي وحيد على هذه أميشان كبع صدا عمو أن أمبحه وحلب أن كشف يا عدن تؤدين لوان شجيع marka ay go xileen cidka fasaxa sabeerate malahan halkaan ay tuxirnaanaysa uzana wuxuu leeyahay ani aziz israaciin waxaan soo macnaha soo adigsinina qof noo ilaalinaya qoftaani anagana iska danaysinina milisa halkaan si joog anaga qof soo raadinayna ay leeyihiin marka way soo baxayaan waxay soo aadayaan degan oo caayisha saaxibkeedii ahaa dhawaan heshiin waxa leeyeen saaxibtada mujeeda kor baa laga ilaalinaya een hadii aan macnaha waxaan ku deesinayna ad qaban weydo waa kaayid walo dhimeenaya marka aniga si tartiib ah ino soo raac marka degan asigana oo istijinaya si tartiib ah u raaca booliska wuxuu raadinayaa aamina maxay leey macluumaad dirkeeda waxaas ay rawaan inay baartan ku sameeyaan aan aaminan macna aad u qoomeynaysa arinka dhacay maxay leey macluumaadadii aad u jecelad macluumaadadii aan salaam filan ama sheela iska dilay adantina gacanta kuma hayo hadda waxaan sameeyay ma garanay iyo waxaas ay leedahay booliskana aabaheeda ay gacanta ku hayaan oo waxay leeyihiin gabadhaadii aabay halka ku dambeysaan iyo waxyaabahaas waxay rabaan gabadha inay baaraan misana ay arintan saacadeeyaan aamina waxa ku fikiraysaa inay waxdo ekim mana taqaan qaab ay ekim ku wixii lahayd sidoo kale waxaan ognahay ekim iyo kanaad in isdagaalsiin ama hurgufir ka dhaxeeyso leela hadda way isbedeshay sidoo hore ma ahan een waxaan rabtaa ninka kanaad lagu magacaabo inay hesho wax halban ay u sameeyso sidoo ku heli lahayd sidoo kale waxa la dagaashan tahay ama ay la dagaashay saaxiibadeeda ekim sidoo kale cadaw waxay la tahay milisa oo waxay rabtaa milisa noloshaada inay burburiso waxaana leedahay hadaf kala duwan sidaan u jeedno milisa een sidoo hore ma ahan milisa aad isku bedeshay waa qof macnaha marba gadiisan ama soo horjeedo ka soo horjeeday dadka mar ayaa boorsad qurux badan loogu faanayaa aydana waxa isku dayaysa boorsaasi inay soo iibsato lacagna ma haysato aydada u tagaysa waxa leedahay boorso rabay lacagna u baahanay macnaha boorso u baahanay lacag soo iibsado aydada waxa leedahay lacag ma hayo aydada markaas waxa sameysa ay garan weynaysa daab ay aydada meel gashate ay soo baxsanaysa ay soo xadaysa macnaha daabkaas ay iibinaysa lacagta marka borso ee dharkan nooc nooc ah ay ku soo gadeenaysaa aad ay u soo adeegaysaa shopping anay sameysanaysaa kadib ayaydu waxa soo diinaysaa daraad ee maxalla macnaha leela ayaa lacag weydiinaysaa
adigana daawo ku yaalo daabku aanad ka siisaa kasi waxa xarato ugu soo iibsato marka daabku markay fiirsabo meesha daabku ma jiro marka ayayda waxay wacaysaa Leela Leela ma aragtay daabku meeshan ku jiray Leelana way inkiraysaa waxay leedahay maayma ay markin ugu dambeyn Leela iyo Melissa macnaha waxay noqonayaan dad isku dhow oo isjecel hal guri ayna wada degayaan laakiin gabar lagu magacaabo Nas ayaa macnaha Leela aad u naxay waxay rabtaa dad iskuulka inay ku hor ceebeyso amaba nolosheeda inay buburso ay rabtaa marka maalin maalmaha kamida wiilashan basketballka ay ciyaarayaan ayay waxay sameynaysaa Melissa boorsada ay lacag ku jirta ay bixinaysaa boorsada Leela ay ku ridaysaa si ay Leela u baxreyso marka maalinka xigta waa la qabanayaa Leela arrinkaas ayaana lagu eedeynayaa Melissa aaday wax naqaysa Leelana furkay turnaysa macnaa way iska difaacaysaa marka meesha waxaa ku jiro markii boorsada loo gelihayay Leela waxaa muuqaal duubay ninkaas ilmu maca koray ka arkay muuqaal ayuu duubay marka Leela muuqaal uu dambe muuqaalka Leela ayuu tusay wuxuu leeyahay waa kana arrinka hadii aad muuqaalkaani isku soo bandhigto sharafta oo soo ceshanaysa gabadhaasna waad ka cad goosanaysa oo ayda sharafteeda ay mashquulinaysa Leela arrinkan aad ayuu ugu farxaysa balse si xujo ku xujanaa wuxuu leeyahay tan bedelkeeda waa inaad hooley qabataa markaas ay ku leedahay waayaha diyaarayaan wiil cusub ayaa soo baxay macnaha wiilkaasina wuxuu la tartamayaa ninka lagu magacaabo Kinaad macnaha marwalba Kinaad ayuu la tartamayaa isku soo horjeedaan waxaad umuleysaa inuu ceel u qodan yahay marka wuxuu la saaxiibay Ekim Kinaadna arrinkaas aad ayay ugu maseerayaan habeen habeenada kamid xitaa waxay isku ballamisanayaan tartanka feerka oo kaasoo dadka adigu wada daawanayaan si xitaa si life loo daawanayay laakiin ugu dambeyn tartankaasi waxa ku guuleysanayay ninka lagu magacaabo Kinaad laakiin wiilka sidaan ugu jeedno waa qorshe kale ayuu leeyahay qorshihiisa ma aheen inuu Kinaad ka guuleysto qorshihiisa wuxuu yahay macnaha hadaf kale ayuu leeyahay hadafkiisa wuxuu yahay waxyaabo badan inuu soo saaro marba qoraalo internetka soo daawaca ardayda iskuulka iyo dhankooda wuxuu leeyahay iskuulkan waxyaabo far badan ayaa ku duugan wuxuu leeyahay iskuulkan dad badan lagu dilay dhibaato far badan ayaa soo geystay loo macnaana lagu dilay gaarigii Leela lagu dhuftay oo nafaha looga dhigayna qof iskuulkan kamid ayaa ka dambeeya marka iskuulkan waxyaabo far badan ayaa ku duugan ayuu leeyahay Ekim way yaabaysaa waxay leedahay qofkan yaabay oo sirta waxyaabahaas dhan wax ka og iyo noqon karaa ayada mala socota ilaan waa wiilkan cusub Leela waxaa leeyahay waxaa ka rabaa muuqaalkan inaad qaadato balse waxaan ka rabaa wax walba inaad sameyso macnaha iskuulkaani waxaan rabaa sharafkiisa inaad soo celiso waxyaabaha internetka lagu soo baahiyey macnaha wiilka cusub ugu saabiyeen ku soo baahiyey lama ogo wiilkaas inuu ku soo baahiyey balse waa lagu soo baahiyey waxaa leeyahay waxyaabahaas inaad baani waa inaad beenisa waxaa la rabaa macnaha waalidiinta inay caruurtooda wadanin iskuulkan sidiisa u jiro marka waxaan ka rabaa waxyaabahaas oo idin inaad soo dhameyso muuqaalkaaga nood qaadan kartaa marka ayda muuqaalka la siinaya way qaadanaysaa iskuulka ay la tagaysaa aad horta ay ku cabeenaysaa aydana marka aniga maxaan sameeyaa waa kana aniga oo Leela ay ugu tilmaamtay inaan tuugahay marka Melissa waxay leedahay wax kale ha sameynin muuqaalka waa inaad qaataa kanaad aabihiisna waa inaad tusidaa kadib gabadhan Nas lagu magacaabay way ceeboweysaa iskuulkana waa laga baranayaa ayay leedahay qofta lagu magacaabo Melissa adii qofti Nas lagu magacaabi jiray iyadoo tugtamaysa iyadii asxaabteeda ayaa waxay leeyihiin waa ku bariya ha sameynin haddii kale suugaan lagu baranayo waxaas ay leedahay way cabaadaysaa kadibna Leela sidaas ayay ku guuleysanaysaa Leela ayda faraxsan ayay Aziz tageysa oo arrinka ay sameysay ku guuleysatay waxa buu ogtaa eedi Aziz macnaha inuu jecel yahay marro maxay leh aad isugu soo dhawaanayaan Leela aydan arrinkeeda way sameynaysaa oo waxay isku duusaa fiidiyo waxay leedahay iskuulkaani ma ahan iskuul xun waa iskuul wanaagsan waxyaabaha laga sheegay waa been iskuulkan waxbarasho ka yeelay madaxaas ay leedahay waalidiintan markay arkaan gabadhii hadda ka hor inay faan noqonaysay iyadoo san hadlaysa carruurtoodu waa iska deenayaan iskuulka ayay u sii dhiganayaan markaasina arrinkaas way ku guuleysanaysaa ninkii wiilkii cusbaa macnaha oo waxyaabaha internet soo baahiyeen aad ayuu wax naqayaan arrinkan degan isagana macnaha biskoola ayuu soo qaadanayaa wuxuu isku dayayaa oo Zan iyo Melissa inuu dilo laakiin ma dilaa xabada faalsa ay ahayd wuu cabsi gelinayaa oo keliya dhan kale haddii aan u soo laabano aamino ayadana meel ay iska soo tuuraysaa dabaq oo waxay leedahay aniga qaladaad far badan ayaan galay waxay far badan sameeyay marba dunida fashaxan inaan sii joogo halkaan isku tuuray waan isdilayaa marka meesha ay iska soo tuuraysaa laakiin ma dhimanayso oo dhaawac ayaa soo gaaray oo keliya kooma ayaa galaysa muddo far badan koomada waa ay ku jiraysaa
inka kale degan asagana mar walba wuxuu xusuustaa gabadh aamina lagu magacaabo ama ay u arka dad kale markaan laakiin asiga arko waxay leedahay hool aan qabi kaaga tagay waxaan waxaad u adigtay adiga ba iskuulka inuu fulxun yahay oo dad badan lagu dilay waxyaabo far badan ay ka dhacaan markaba ina soo cadeysa een cadeyntooda aad daraysa kadibna aad macnaha banaan keenta si iskuulka asagana loo xiro ama fashil uu noqdo asagana marka sidaas wuxuu u egyahay qof waalan camal uu waalan rabaa asaga dhan wiilkii cusba asagana qoraal kale ayuu faafin rabaa oo dadka ay u diray waxa u diray aziz ozan kanaad iyo dad far badan ay u diray wuxuu rabaa qoraal kale inuu faafiyo dadkooda hal qoraal ayuu wada diray wuxuuna ku leeyahay waan la sadaa canuga aabihiis inaad adiga tahay haddii aad jiimka agtiisa imaan weydo sirtaada idil banaanka ayaan keenayaa macnaha waxaa qoraalada uu diray kanaad iyo ozan iyo aziz iyo dadkaas dhan u diray halkaas qoraal waaye qofka uu la jeedo ilaa hadda muusan xanteenin marka magacyadii aan idin soo tirnay ama qof walba fariinta ay gaartay aad ayuu u naxayaa asaga ee isku malaynayaa marka idinkim idin way ogaanaysaa macnaha cunugaana cusub inuu yahay mid macnaha qorsho kale wata amaba sirta iskuulka baaraaya macnaha muddo far badan ayay si qarsoodiya ay korka fiirinaysay ugu dambeyn way ogaanaysaa qof walbana wuxuu imaanayaa meesha lagu balamiyey oo ahayd meesha jiimka la sheegayay oo ardayda ka mid ah xalqada meeshaas ayay ku dhammaanaysaa xalqada waxa ugu yaabka badnaa aan aragno waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo maliisa iyo ozan jeceyl micnaha dhexmaraya uu shimeynayaa wuxuuna sheegayaa inuu jecel yahay arrinkaasna waxaa sabab u noqday leyla mar ayay weydiinaysaa waxay leedahay adiga micnaha maliisi miyaa jeceshahay markaas wuxuu ku leeyahy maymamay waga dhaqaaqayaa mar kale ayuu u sheegayaa labadooda wada joogi wuxuu leeyahay maliis waan ku jeclahay marka barnaamijkeena maanta halkan ayuu inooga gahay fadlan haddeed nagu cusubtahay subscribe inoo saar laagta nagu dhiirigeli mahadsanid.